بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن ودهان باخيارتنا داونا سا إيميل كستو دافا عالم كنقل سعوتان ومركلة إيا برنامج كيني سياسة دو تضبعات كان مرتين روغو يهي سياسي عمر عداني يوسف أو إنت بدان كفالوضا سياسة دا يسودو كلا عرمها بلشدة يجمورية دا سومالي لان وقورنتي ونقوسو لوين استوديا دحية تلفيشن كيستان هدين برنامج كينا بلاوانو وقورنتي بالواحد تكو ونقوبو بحساء حالة جود سومالي لان وقت حاضر كان. الحمد لله نشتركين بسم الله الرحمن الرحيم. نرجع الحمد لله ضربي مكويس كون عكسية هاي. رو سفا عم بيقولوا قلت لي الواقع وانا اكسن بين عصر لكن مدبغا رو كاسو كرارك وحيلا هلو رو مهد نقو وامين الهي ان لو بشكر نقو كعما كرك الله تعالى الله الى الهي ومهدتا ايا ايا في عدهاي نحن لكن الشيء يبدوني ان يغنى كهدلو ان سومال لان لوسو دولي او بريغي خوري dagaal iyo military markay timaado waxba lagu yeeli kari waayay in nidaam kale oo khatar ah dagaal kale oo khatartiisa leh uguna baahan in aad looga fakaro waxna laga qabto oo ah la tiyo la adeegsanayo niman innaga inna dad innaga inaga mid ah dushan inooga eg laakiin qalbigoodu madow yahay dadnimadooduna madow tahay oo la soo siiyay millions and millions dollars oo loogu talagalay dadkan in laguna kala qaybiyo la iskuna dira lana kala shakisiiyo dagaalkaas oo ah mid aad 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 u baahan khatartiisa leh una baahan dadku inuu aad uga digtoonaado oo layska ilaaliyo dowlad iyo shicibba laysku duubnaado yacni waxyaabaha isticmaalayaan waxaa ka mid ah social media ay aad u galeen facebook-ga ahaato youtube-ga ahaato whatsapp-ga ahaato inta badan websaytadan ay galaan dadka reer Soomaaliland ayaa ilaa 15 baan ka tiriyey waxay ka hadlayaan very serious tahay dhalinyarada qaldi kara dadka waaweyn qaldi kara dad aad muddo in loo soo tababaray inay dadka isku diraan oo kala shakisiyaan oo kala kaxeeyaan oo dad liita ayaa meelahaasi ka shaqeeya oo ka hadla heerkaagana waxa weeye dad qabaa'il kala ah inta la soo geliyo youtube-ka oo hadlaya lagu sheego reer reer Soomaaliland ka mid ah inay yihiin aan ahayna reer Soomaaliland laakiin cadowga u shaqeynaya marka waxa weeye arrinkaasi in aada looga digtoonaado dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay yacni waxaan soo marnay wayna ognahay maantan arrimaheennu meel wanaagsan bay marayaan dhismaha dad cadowgana wax kale laguma dilayay ee barwaaqada ilaahay ku siiyey iyo horusocodkaaga aada ka dheeraysay dadkii mandiqada kula degaraaba lagugu dilayaa waxaan kaloo doonaya inaan la hadlo nimanka odaya dhaqameedka ama suldaanaado ama ugaasaado ama caaqilaado adir waxa weeye markaad ugaas tahay ama suldaan tahay cid keliya uma tihid wax alla waxa soomaalilan oo dhan baa titlekan aada sidato aada wax ugu tahay marka intaad meel soo fadhiisata aada leeday annagoo reer hebela maxaa kugu kalifaya adiga oo helaya ummadaadii oo dhan inaad in yargooda ula baxdo adoo ummadaada oo dhan suldaano ah midda kale dadkeenna waaweyn waynu garanaynaa qeyla soo maray 88 sano ka hor waxaynugu dhacwayna ognay 88 dhacday waynu ognay tii oo kale maanta dhalinyaradeenna halkan ku noole wanaagsan sidaad aragtay wax u baranaya ee dadaalaya inaynu dib u kala qaxnayno iyagii colaad isugu dhiibna wax haboon maaha marka waxaan ka codsanayaa qolyahaana inay arrinka ka fogaadaan dowladdana waxaan leeyahay wixii shaqadiinaydu kow inaad qabsataan weeye dalka mas-uuliyaddiisu idinkayda saaran tahay nabadgelyadu idinkayda saaran tahay horumarku idinkaydu saaran yahay waxaa loo baahan yahay inaad dadkan baahidooda iyo dantooda ka fakartaan wax ka qabtaan intaas aan odaa dhowaan madaxweynaha Soomaaliland wuxuu safarkiisii labaad markii labaad uu tegay waddanka Jabuuti oo aynu jaarnahay maxaa Soomaaliland faa'iido ugu jirta baynu odhan karnaa waxaan ku dhahay dhowr jeer horena soo aaday kawal ka wadaa Jabuuti waa saxa wallahi anigu cumar ahaan waxaanu arkaa Jabuuti tegitaankeeda wax alla wax dhan ka soo faa'iideynaa in innaga laynaga faa'iido mooyaane in aanay jirin Jabuuti markaynu ka hadlayno dadka reer Jabuuti waa dad walaalaheena waa dad aynu ehelnahay waa dad aynu isdhallay waa dad aynu xidid iyo xasaboobanaho aada u wanaagsan weliba muuqda
anigu oo yaro I mean markii ugu horeysay ka baxo guriga iyaga ee meel kale tago halkii aan tagay ugu horeysay waxa ay meel lug haya marka tuulada soo wanaag la yiraahdo aan joogay waa bariga af Soomaaliga dadka kala barayay ee dadka meesha deganaa waxay ahaayeen madaxweynaha Jabuuti reerkooda ayaa ahaayeen qabiil ahaan waxa aynu eegno weli dadka wanaagsanaa oo ka dhaqan wanaagsanaa ilaa noloshayda maba iloobi karo ilaa imikaan dadkii wada xidhinoon u tagoon soo siyaarinoon isjecelahay marka laga hadlayo madaxweynaha qabiilkiisa lagama hadlayo isagaa laga hadlayaa madaxweynaha Jabuuti qabiilkiisa waa dad dhaqan leh ilaa maanta waa dadka kaliya xeer kale la yidhaah xeer ciise marka kama hadlayno ee waxaan ka hadlaynaa siyaasadda Jabuuti I mean madaxweynaha Jabuuti iyo tan Soomaaliland waxaan ku leeyahay Jabuuti marka aynu tagayno anagu markaan gees walba ka eegay dhaqaale haday noqoto wuxuu ku gelin karaa ma jirto military ugama baahnid horena waanu yiri waxaynu uga baahannahay kelmad oo ah kelmaddaas oo waan itiraafay itiraafkiina I mean kama helayno wuxuu ka xigaa inuu dhinto waxa weeye mid kale Jabuuti marka aynu soo qaadano Jabuuti as such waxa uu arkaa madaxweynahooda iyo siyaasiyiintoodu haddii Soomaaliland jirto la itiraafay inaan iyagu jirayn qolyaheenan maalintii dhaweytay tagay dadkeenu la yaabay waxay ahayd ee ummadda halkan ku nool ee horta shicibkeen waa shicib wanaagsan ilaahay hadaaye dad wanaagsan degan nugul ilaa xad hadaad eegto dad fiicana gob hadaad madaxda waa ummad goba dintooda xariif tahay judii markii meesha ay ka tegay madaxweynuhu xabad calan Soomaaliland oo sugnayd ma jirto axmed siyaani markuu tagay wuu sugnaa maxaan ku leh madaxweyneheena dal walu tagaba calanka Soomaaliland waa la surayay calanka Soomaaliland waxa weeye waxa ummadani ku midaysantay waa identity ummadda waa ummaddan waxay lagu garanayay Soomaaliland la yiraahdo waa waxa ay ku midaysan yihiin calankani iyo constitutionku markii ka waayeen ba anigu always waxaan ahay dadka dhexgala la sheekaysta shicibka meel wali joogaan ba shicibkana aad baan isku maqaarnaa isku wanaagsan aan kuri markii meesha ka waayeen soo dhaweyntii waxay umay muuqanta markaa ninka eeg awooddiisii iyo fikirkiisii iyo I mean wuxuu rumaysnaa ay kaliftay astaantii dadkan barakaysan wanaagsan halkan ku nool inuu qariyo soo dhaweyn wanaagsan umaan arkayntaa maslaxad dadkan ugu jirtaana ma jirto Jabuuti marka waxaan lahaa nimankan iyo madaxda mid walo madaxooyd hadda waa intaan ku xusuusanay hal kelmad bay leeyihiin ay yidhaahdaan meeqaam siraale lagu soo dhaweeyey war meeqaam siraale lagu soo dhaweeyey asna important waxaan important waxa weeye waxaad meesha u tagtay ma soo heshay maxaad meesha u tagtay innagu waxaan dibadda ugu baxaynaa maanta mid kale inuu baahan waa ictiraaf marka ictiraaf meel aan ka soo helin inuu ogtiin inuu ku aqbalan you don't need to waste your time you know inaad waqtiga iska lumisa maaha waad ogtiba inaad ka soo helayn imika inaad Jabuuti isagaa dalin lagu qabaa maxaa la yidhahdaa dahab shiil international waa banka Jabuuti salaama international waa banka Jabuuti soo garamaysa marka isaga I don't know meeshan madaxdeena waxay ka rabaan laakiin meeshaas faa'iideyna uga soo jeediyo waxaan ka soo dhinaa midna ma jiro weli waxaa taagan arrinta talbicaara oo dhawaan ka goostay ciidamada Soomaaliland arrintiisa sidee loo dhamayn karaa inyow arrinta caare waa arrin adag arrin ilaa xad adag oo u baahan inta si wanaagsan iyo caqli wanaagsan loo fuliso waxaan xal loo helo imika markaa dadka wareysato dadku saddex fikir bay kala qabaan kula shirka Soomaaliland kuwa hardlineriskay Soomaaliland ku adaga ku dhimanaya kudinta waxay leeyihiin iyagu magayba ahayn bin xilliga lasoo gaaro markuu dalka soo galay ama in lasoo qabto ama la dilay ahayo qaar dadka qaar ba xaggaa taagan qolada kale fikirkaa ka qaban ka duwan bay qabaana waxay leeyihiin miyow dad badan baa tegay xamar oo xil ka qabtay halkan iyo xil loo diibay maxaa isaga duna kuwaasoo labad ahayn dowladdii kulmiyey dowladda ka horreysayna waxaasoo dhammi dhaceen inta nin xamar tegay oo xil hayay uu soo noqdo oo xil loo diibo dowladii ka horreeyay ma jirin kuwa saddexaad waxay aaminsan yihiin miyow in arrinkan heshiis lagu dhameeyo oo halkaa ku dhammaado okay
عار وحو كدوي كوه كلوان ملتريا ولي با أوفيسر صراع هانو ملتري مشروع قوني ولي هاي هو إساقا إلا مضا أكارا كيو سركان سرو بحي وحو بركو بحي وحو قالي داد كان عادل لي سومالي لابو تيد مدو كو مغنا وصول نقضي يعني isagu waa nin dawli baan la oo magaranaysa jeedo nolosha mustaqbalka kale ciidamada kuma noqon karo haddii case la saamaxo oo waayo military marka caankaas oo kala dhacdo qofkaasi dib military uu ma noqon karo ciidamada kuma noqon karo suuqyada uu si joogi karayo markaani waxa u baahan tahay eeg hawlaha qaadna waxa le odayada iyo shicibka iyo magaranaysa أنا أقول لك الملتري مركب أنا أقول لك أن الدولة هي التي تدير أنا أقول لك أن وين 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 ومبل لك فكرة الدولة هي التي تدير أنا أقول لك أن الدولة هي التي تدير أنا هذا لك أن الدولة هي التي تدير أنا أقول لك أن الدولة هي التي تدير أنا هذا لك أن الدولة een nuxtani oo ku hadlay maalintii oo u dheeraa oo noo eebadnaa ninka militaryga ahi hadii uu ka baxo militarygu ka tago waa deesreed oo ciidamadii bani waa dambiile there's no doubt about that taashi kuma jiro een waxa jirta markaa wuxuu kaloo ka hadlay inuu yiri waxaa jira ciidamo saddex guutoo mala ama laba guutoo baro ka goostay Soomaaliland one of the worst time ever ay dhacdo arrin karo kale Soomaaliland ay soo jirtay intaas oo military one time goostay nin sarkaal sare ahaa oo ciidamadu jirhad samaystay waa the worst time ever intii dowladdu nidaamka dhacday muqtaro hore taas Soomaaliland mid ay jirin taasina waxa ku tusaysaa waxyaabo badan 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 oo u baahan in wax laga qabto ama xal siyaasadeed ha loo raadiyo ama mid dhaqan ama si kale baa loo doonay inay jiraan waxa weyn ka soo qaaday in kaamin saddex guuta ka baxay in laba guuti bar ilaa saddex guuto ila wuxuu sheegay in jananka ciidamadu ilaa 8 sano been sida ahaayeen marka waxa ku tusaysaa in ciidan beeleed ahaayeen meesha degan ciidanka magacaan ha ku tirsanaadaan laakiin wax ciidan ahaan ay ugu filayeen ciidanka inaanay jirin taasina waa wax aad looga xumaaday 28 sannadood ciidan meel fadhiya oo mushahara qaadanaya oo xitaa wuxuu sheegay in markii la yiri dagaaladu waxaan tagaa yiraahdeen Puntland qaraad baan gaarno ma galayno waa amar diido soo maaha waxaana waa time bomb waxay ahayd dadkaasi sugii mar uun inuu qarxo waayo 8 sano baaday sida ahayd in kuga ta u weynaj laakiin hadalka jananka laga soo qaatay waxay ahayd dadku hadalayay wuxuu yidhi inta dambana ha raacdo kuwaa dinka madiina inta dambana ha raacdo inta dambe ha raacdo markuu leeyahay anigu personal mar ahaan waxaan u arkayay inuu ciidankiisa la hadlayo waayo isagu madaxweynana maaha oday dhaqameedna maaha isagu waa military militaryguna waxa jira system gooni oo wada shaqeeyaan mana odhan karo qof caqli qabo oo magaranaysa wadciga Soomaaliland la ogi inuu reer u jeedida reerkaasina ha tago ha baxo I don't think inay dhacayso marka waxaa loo baahan yahay laakiin arrimahan caynkan oo kale ah anigu waxaan leeyahay dowladda ma aragtay dowladda u baahan kana wax weyn ka qabato شقاد الدولة دولة غير دولة على تشعب كنا شعب فعل وريو شعب وحي ولما يسن كرواية أي دولة تسوي كليسا دولة دولة وحي وباهم تهاي هالشقاد يد ولا هاي لأن الشعب بين موتي مركا دي وانا بقول أبي كافي كر كاري كسيلة تاني كان عار وكتب هالله مركي تم بيه أنا بس أنا أفكر سيف عم بوه هالله وحي ولا نيجي محكمة بيسي بيسي وانا اللي دلعسي marka taas oo faan laga daba tago jananka caynka buu yiri caarna sida buu yiri marka in dadka dhagahoodi wax loo sheego oo wax loo sheegayana uu kasoo baxo afka xukuumadda loo baahanyay yaa maha dowladina absana taw especially madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay dadkiisa isaga inaan loo dhaxayn
wuxuu baahan yahay ummadiisa inuu la hadlo bishii mar hadduu la hadlo ibanuna kala hadlin ba telefishanada oo idaacadda ka hadlo dadku waxay u haraadeen yihiin madaxweynaha hadalkiisa yaa isagii waxaa dib u moodaa isagii dadku loo dhexeeyo la taliyayaal wanaagsan oo daacada oo onasa hoogeesoba kala taliyana uu samaysto madaxweynu fertili forma si kastuu adigi si kastuu shaqaynayo hadduuna baadidku ku duulayayo adagoo daacada oo wanaagsan aanu helin waxba uma soconaya wax walo qabtay ma muuqanayaan mugti bulshada gobollada bariga somaliland dabashooyin badan bay qabaan oo ay ku andacoonayaan inaanay adeegyo badan oo dowladda helin arrintooda sidee loo dhammayn karaa ama maxaa sababaa baa la odhan karaa gobollada bariga waa runtaa arrinkoodu xitaa naynta muddo badan ilaa maalintii aan soo galay somaliland dowladdii maxaa la xajibraan hagaa kasoo kalo tiriale yaa waxaad moodaysay gobollada siyaasiyan eeg waxaan dadkan lagu hagaa waa siyaasad in siyaasiyeed laga gaabiyey moogtay oo idacdayba in lanagula maanta lanagula gargoortamaba oo buntland nagula gargoortantaba in ay tahay qayb yaga ka mid ah taasina waxa weeye siyaasad xagga somaliland siyaasad xun xagga somaliland ka timi waayo shicibkana waa shicibkeeni waa niman reer somalilana waa niman ay jiraan yihiin cadowgeeni cadowgeennuna wax walba wuxuu geed deer iyo geed hoosaba ugu taagayay inuu lugteena qabto inaan soconaynaan hegsigeena gaadin markaa nimankaas dadkaasi meeshaa ku noolay walaalaheena waxa weeye waa laga gaabiyey gaabiskaasi ilaa intaana wuxuu ahaa time bomb doonaya in ummad uun any time qarxi kara imikuuna qarxay inuu qarxay hadda waxaa kugu daliila saddex guutaa ka baxay imika dalkeenii buntland baa barantimuu dowladdii hoose u samaynaysaa ilaa iminka dowladdeennu kamay hadla arrimaha which is wax lala yaabo oo dadku dhegaha u taagayo tan caaraa dhacday ilaa imikay taagan tahay cadowgeenna waxaad arkaysaa markaa dagaaladii waaweynaaye laynagu waday markii dhaweyd aan ka hadlayo kalaba ka mid ah inuu inagu bilaabmeen niyo waxa loo baahan yahay dadkan in wax loo qabto horumarka la gaarsiiyo lasoo dhaweeyo bareg ciidan dan oo laba guuke iyo baro ciidan beeleedoo meel iska jooga yani miyayna ahayn in la qarab ciidamada lagu daro ciidamada la isdhexgeliyo meeshaas waxaa u baahantay shaqo badan badan oo adagoo dad daacado onaso ilaahooda ka baqanaya in loo diro bulshada gobolka awdal waxay ku andacoonayaan inaanay helin saamigii ay ku lahaayeen xukuumadda islamarkaasina dastuurka dib loogu furo tabashadoodana la eego suurtagal miyay tahay waqti xaadirkan in dastuurka dib loo furo horta waxa waa su-aal wanaagsan arrinkan saama qaybsiguna waa arrin u baahan in wax laga qabto si degdega looga qabto tanaan soo noqdo stoorkan la furayo iminka ree halkiisa waxay horta stoorkan la furayo waxaa nagu horreeyay cali khaliifa light ayay ka bilaabantay hala furay muxuu ahaa distoor okay kelmadda marka noo fiisano distoorka hala furo distoorka halkuu ka xidhanyay ma wax meel yaalo guri ku yaalo booqof lanbaa distoorka waxa weeye waa xeer ummaddeena ku heshiisay u footaysay in lagu noolaado ku dhaqmaan hadduu iminka la leeyahay arrinkana markaa doonaysa wax laga qabto waa inaad ballaariso wanio xeerka caynkaasi qodobka caynkaasaana doonaynaa in wax laga bedelo waa logic waa la dhegaysan karaa laakiin constitutionka hala furo maxay macnaha caynkay samaynaysaa wanio sharciga dalka constitutionka xeerka caynkaasi qodobka caynkaasaana u baahanay ama in wax lagu daro ama laga bedelo it's very easy baarlamaan baynu leenahay bahalkii xeer dejinta inta la horgeeyo ama bedeli karta ama wax ku dari karta laakiin languageka xuna qaldana dadka lagu qaldaya constitutionka hala furada hala daayo dadka hadda ku nool waa dad niyo aada aada onaso ah daacada masaakiina wanaagsan oo gob haddaad maqasho waa ummadda halkan ku nool markaasaa iminka waxa la wareejinayaa constitutionka hala furo maxaa u jiraa constitutionka hala furo maxay macno samaynaysaa
mean what confused dadkan baa la confuse garaynaya waxa weeye wani wax dad constitution ka cabanayso xeerka dalkan waxa hada wani qodobka caankaasi caankaas waxaan u baahanahay ama in halkaa laga bedelo ama intaa lagu daro ama you know wax wax aad umada tus laakiin wax mugdi ya Soomaali waxa kala noqda Soomaaliland la wada leeyahay war Soomaaliland baa la wada leeyahay nin laga nin laga xigsanaya ma jirto ilaahba umada meesha ku abuuray laakiin language waxa weeye waxa ka qorax badan Soomaaliland la wada leeyahay dowlad la wada leeyahay Soomaaliland waa la wada leeyahay umadani ilaahba ku abuuray kowdi nin ninka kale kama kaxayn karo midda ka ilaahbaan isbarayn ku wada noolaadaan oo sidaa yihiin laakiin Soomaali waxa ka wanaagsan intuu leeyahay Soomaaliland la wada leeyahay waa nin dowlad la wada leeyahay oo waxaan doonaa intaas uu si loogu soo daro tan saab qaybsi kaana soo noqdo saab qaybsi gunay isagana waa arrin muhiim ah oo u baahan yacni si fiican inta loogu fadhiisto oo daacadnimo ah in si wanaagsan looga fakaro saan qaybsiga marka la qaybsanayo horta innagu seen ku qaybsanayna mar reer ahaan baynu ku qaybsanaynaa reernimo ma waxaynu ku qaybsanaynaa gobol ahaan ma sida loo kala dhaqaale badan yihiin haddee gobolba gobol ka dhaqaale badan yihiin waxa weye balan ku kala haddaynu nahno qabiil ha lagu qaybsado reer awdal waxay degaan awdal majoritigu iyo maxaa la yidhaahdaa sedel soomaha beesha dhexe waxay degan tahay gobolka marool jeex gobolka saaxil gobolka togdheer maxaa la yidhaahdaa sool iyo sanaag markaas sideynu markaa reer ugu qaybsan karaa marka waxa loo baahan yahay inta laga fadhiisto dadkana waa dad walaala amin waa dad ehela oo xasaba ah oo si walba isku xidhan waxa loo baahan karaa daacad laga noqdo qof walba wax qancinaya la keeno tirakoob inta la sameeyo laydhaahdo waa inuu seen wixii u qaybinay inuu samaynaa soo garamaysid oo daacadnimo wixii laga yeelay iskuma diido walaalkaana hadduu wax ka cawdo waxa fiican inaad wuxuu ka cabanaya dee uga garowdo marka arrinkaasaan qaybsigu waa arrin u baahan in qaraar degdega laga gaaro wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha cadowgu inoogu soo gabanayo mar uu xaggan kasoo wareega cadowgu macaga dhiganayaan cadowgaasi marka arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inta dad nadiifa loo saaro maaha cid walba ma geli karto waa dad nadiifa oo ilaahooda ka baqanayo daacad oo in dalkan iyo dadkan amin qaaya la leeyahay oo wanaagooda doonaya in loo saaro arrimahankaasi kale laga shaqeeya loo baahan yahay laakiin nin siyaasi ah waxaad moodaa magacii siyaasigu inay naga xumaaday siyaasigu siyaasada waana la bartaa talentna ilaahay baa qofka hibo u siiya labada talabartiinta hibadana waxa qaalisan tahibada innaga mid aan ahayn labadii midna ahayn oo siyaasi seeganaya reer walba hol taagan markaasaan wuxuu ka sheekeynayaa reer hebel dadkii walaalaha ahaa war ee meel ku wada noolaabay ayay kala hadda waa han yar isagu leeyihiin waa shil inuu doonayo ama kursi yaruu doonayo iyo aguna ku fadhiisto ayuu ummaddu wax ka doonaya ku rogayaa moogtay yaa uu dab ku shidayaa waa neo siyaasiyiinta waxaan dadka ka daayaa ama mucaarid ahaada ama muxaafid ahaada dalkan uuma baahna hagardaamo inta badan way soo arkeen waxay u baahan yihiin noloshooda hore u wadaan waxaana u baahan yihiin dad sanaga wax u dooranaa inay way yar qaldan laakiin waxaa u baahan dad fishan loo daacado oo dadkan dhibtooda dhibaysayna inay madax u noqdaan dalkan dhowaan waxaa baraha bulshada ku kulanta lagu baahiyey sawiro ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ay ku sugnaayeen xaramka siyaabo kala duwan bay bulshada uga hadlayeen sawirka ka siyaasi ahaan adigu seedo aragta waxaan gooriyey markii u horreysay xaqiiqada markaan kaala hadlo anigu markii u horreysay aan arkay I got shock waxaan ahay dadkii ku dacweeyey ma dhici karo sawirkan yahay photoshop baa lagu sameeyey ma dhici karto ayaan ummadda dad badan baa yimid iyagu lahaa wanaa muxuu yahay sawirkan sida u dhaca dadku waxay yacni soomaa ma jirto waxaad u aragtay inaan dhici karinba dadku taas u haystay madaxweynuhu la sawiran ninkii shalay talahaa geeri ugu gooyey xiriirka because madaxweynahaas aad aragtay Soomaaliland oo iminka la sawiran it was really shock waxay naxdin aad yani u qaaday shawaas kelmada ku macnayo ma garan karo laakiin waxay wax u qaaday shawaas shacabku u qaadan waayey waxaana ku tusaysaa taasi innaga iyo nimanka reer Soomaaliya faraqayno dhexeeya moogtay
innaga qoladeen waxa ka fikirayaan xarankii baad joogtaan iyaga qodi dood tafari waxa la yahay shaqo kuna qatani ki shaqo lahayn ma taayso buu xiriirka because somali land that sort of we see mesh gidi ugu buu xiriirka ayaa haddana ninku waxan baareeyay u tagayo salaam iyo xalada dhexdiisi ee waxa ku tusaysa munaafiqiinta sidii u yihiin iyagu ya waa noocna munaafaqad marka sawirka uma jeedin in jaslo wakarkan laakiin waxyaabo kale doon message bi direeyeen cidu direeyeen somewhere somehow innagana waxay ku tusaysaa daacadnimadeenna iyo onasnimadeenna ma ogtay ninkii shalay sidaa ahaaba xarabki dafunkuusa iyo ku salaamay yacni waxay ahayd wax adag laakiin miyow soomaaliland markaynu usoo noqono soomaaliland taad arkayso oo quruxda iyo wanaagaale waxa weeye waa sagaalaatan jir hadday u badato waxa aad arkaysa in meesha yaaliyo waxaasoo qurxiya waxaasoo horumar laga samaysanay dadkan shicibka a samaystay dadkan shicibka a samaystay dowladii waxay kusoo kordhiso wuu yar yahay shicibku adeer hankaa uu samaystay iyo meeqaamkaa uu gaadhay iyo higsigiisa waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin lahana qaadataa oo dadkan horgasha waxa loo baahan yahay siyaasi ummadan dareenkooda fiilinkooda ka tarjumi kara oo u gudbin kara ama caalamka haato ama kunanoshayna haato waxa loo baahan yahay siyaasi role model u noqda dhallinyarada soo koraysa ku daydaan oo yidhahdaan ma ninki ay ku daydaan si ay isagoo kale u noqdaan waa siyaasi gaabisa hadda gaabisa oon fishan lahayn fishankiisu ree hebarkan uyay ma dhaabsiisno ka sheekaynayo reer hebelkana dad uma hayo ee kuwan ay walaalaayiin wada noolyihiin ee ka awo wada noolaayeen ay ehelka yihiin ee xasabada yihiin ee si walba ay isku xidhan yihiin ayuunba ku diraa waana uma baahno dadkan dad isku dirta waxa baahin dad horoo wada markaas siyaasiyiinta waxaan ku odhan lahaa niyo dareenka ummaddiina ka jawaaba madaxweynahana mid baan odhan lahaa dadkaagan aada u taliso iyo adigayana idiin dhaxaynin ummaddu ha ku maqasho markuu arrin soo baxo waxaan xusuustaa waxaan xaaji ibraahim cigaal markii xog xurufi timaadee waxaa la warwareejiyo kios curubbii ma jirinto halkaas ku yeela khaariyadda ama meesha xurufta ka socota inta tagu dehadli jiru dareenkiisii wuxuu qabo sheegi jiray dadkii kiyo mid waliba faraxsan yu habiyey ayuu halkii ka dhaqaaqi jiray madaxweynaha waxaan lahay la talayaal wanaagsanna samayso dad daacadoo kula taliya meel walba ma gaari karo madaxweyne meel walba isma taagi karo dad kula taliyo waacigaho loojigaho dadkan iyo dalka dan kaloo kula taliya dadkaagana u warano la hadal oo markaad ka timaada dibadaha iyo nst uu qofka la hadlayo adigu u sheeg waxaad la soo kulantay taas in badan waxaa khilaaf ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddo dhaaf badani ku yimi waqti xaadirkan qabsoomidoodu suurtagal ma tahay iyo horta goorti la qabanay waxay soo ahayn December miyaa soo saar somewhere soo ragal haa waxaan haastaa laba bilood soomaa yow doorashada horta imika sanaa nuun iyo sanaa nuun aero thing inay dhacaysa taamikiidi haddii inanka wax isbedelin weyn oona waayo wayna waxaad moodaa in weygii loo dhaqayay loogu gaari lahaa doorashada inaynaan haabkeed hayn weli oo wax balada kala daadsan yihiin komishanka cusub oo imanayaa wuxuu u baahan yahay qalabkoo keliya meesha yaalla in tababar loo siiyo tababarkaasi waqti buu qaadanayaa dhallinyarada kama warwariya tirinayso niman yareerkii ka soo baxay shaqa qaran nimankaa yareero aada ugu hanweyni madaxweynuhu waxyaabuu qabtayna waxyaabaha cid waliba raalli ka tay ku faraxday tahay cid waliba madaxweynaha ugu mahadnaqaysatay ilaahay jasaayada ha siiye dhalintaas aan igu filan xagga tira koobka laakiin waxaa loo baahan yahay de dhaqaaqintii xusbiyada mucaaridka iyo dowladda ku heshiin lahayn socon lahaayeen labadooda saddexdooda waxaan leeyahay min xusbiyada mucaaridka iyo dowladda inkastuuna faysal ku jirin faysal waa samataliye reer soomaaliland oo dhan baa iminka ninkaa raalli ka waa samataliye mar waliba hirig jira hadaba isagu baa afurfura laakiin waxaan u sheegayaa niyo wadani iyo dowladdaba arrintaani si deg dega u dhameeyaan si ummaddii waxaanu ka doonaynaa adduunka ictiraaf
waxa la eegayaa tallaabo walay qaadnaba waa la eegayaa doorashada markaad qaban kari weyday doorashadii samaysan kari weyday adoo dara admins waad saaqitay marka doorasho qabashada la'aanteedii intaasoo jeer aanu saaqidnaa loo tirinayaa tii inaynu ku jirna maaha waxaanu sheegaynaa duqraadiyad baynu sheegaynaa doorashadiina waanu qabsan kari la'aanay laba wuxuu iskeli karaa maaha waanu dadkan wanaagsana meesha ku nooleed madaxdeedu tihiin haddaad mucaarad tihiin iyo haddaad muxaasibba tihiin dhibta ka taaya oo dadkan waxaan ay samaysteen iib geeya doorashadana qabta niyo dadkan waxay rabaan ku shaqeeyaa intaas ayagana ka bixlaa inagoo ku sii siqana gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena inta ugu badan dhallinyarada waxbaratay somalilan waxay ka cabanayaan shaqo la'aan jirta iyo dhaqaala darri dalka soo wajahday maxaa talaahed u soo jeedin lahayd anigu waxa weeye yani dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay arrinkaasi waaweyn in shaqo abuur la sameeyo waxa weeye shaqo abuurka se loo sameynaya anada shaqo nustada waxay u baahan tahay istraatiiji inaad u samayso sidii iminka maalinta dhaweytay intiinaana jaamacadda kasoo jaamacadaha kasoo baxday waad arkaysaa innamadaasi waxay u baahan yihiin amin hegsigoodii nolosha inay gaaraan waalidka yani sometimes markaan eego somalilan dadka ku nool dhaqaalaha dadkeena soo gala waad garanaysaa cidna loogama sheekeynayo waalidka maanta ku tabcay ee intaa lasoo daba taagnaa ilmahooda inay ama inan aadaama inan ha ahaadee inay heerkaas soo gaadhsiiyaan oo jaamacad ka soo saaraan kuwiio inkabkooda la og yahay meeshana waxbarashadeeda inta badan braki tahay yani waxay u baahan yihiin in loo hiiliyo cidda u hiilinaysaana waxa weye cidda xukunka gacanta ku haysa shaqo abuurkana layskama abuur waa in loo fakro imika beeren horta beerenu samaynayso maaha wajaale maxaa la idhahdaa beer everywhere suppose imikoo kale haddii la keena warshadii riqayay bahalahan imean waxaanaynu soo saaray marka la gooyo warshadii riqay daqiiqda ka dhigay intaasoo inan baa shaqo ka helaysaa warshadan berbere sibirka ee halkan taala intaasoo kunba ama direct employee ama indirect employee ka shaqayn lahayd ilaa imika maxay u cadlan tahay anigu isweydiiyaa cidda saxdana waan lahay mogtay marka waxaynu u baahanay nigow dowladu iyo cidbu iyo tijaartuba inay meesha kacaan dhallinyaradan iyo dadka sidii shaqaalo loo sameeyay shaqo abuur loogu sameyn lahaa la tarigareeyo mid kale waxaynu u baahanay waxaanaynu baranayno innamada la barayo inuu noqdo ilm wax ama dalka anfaxa ama qofka naftiisa anfaxda waxaynu u baahannahay dalkeena engineers every field imean kuwii laamiyada dhisayay kuwii brijada dhisayay kuwii drainajada sameynay every field engineeringa baynu u baahannahay waxaynu u baahannay geologist niman macdanta inoo baaray halkaan leenaho macdan baa dalkeena ku jirtaa imika 8-aatankaasano berigii kunka hadda nabadiranayna baryi lahayn dowladda ingiriiska kula hadda kunaa wanayo scholarshipna si daweyna siinayaa waxaanu baahnay medicineka caafimaadka iyo healthka dad kusoo takhasus markaa ingiriiska kale haddii aynu ku lahaano wanayo 30 inan oo 10 caafimaadka ah 10 engineerisa 10 geologisa noo scholarship noo sigu kuu siinayaa aada buu inoo daneeyaa sodonkaas markay noo soo noqdaa sodon kale wax noo barlaay macdanta inaynu sugayna iyo batroolka aynu sugayna cid noo soo saartay iyaga inoo soo saar lahaa markaan iyo waxaanu u baahnay waxyaaba badan in laysku hagaajiyo aad ayaad mahadsan tahay siyaasi cumar cadaani yuusuf intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii oo toddobaadkan uu marti ka ahaa siyaasi cumar cadaani yuusuf anigoo xariir koosaar ayaa idinla socodsiinayay tan iyo intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu